الرحمن الرحيم وحن سمعنا هدو الله أود لنا وقلاده برنامج لو يخانو VMware Player. VMware Player وحالو استعماله إن كمبيوتر كاغا لو دحورتو كمبيوتر كلا فالسا سي أد أغو دح سمعشتو أما أكو دح استعماشو صفتويرو آذن ربين كمبيوتر كاغو كابوحيو أما مرخار أور آذن ربين كمبيوتر كاغو أفكتي وكاغارو مارك ما دح سمعنا برنامج كاسي وغورين حوبان دا صفتوير كا إيو Windows عارض استعمال Windows 10 7 8 وعارض استعمال أنا وح استعمال رومر Windows 7 سيد واركتين إنك كل دوينهين Windows عارض استعمال أو 10 أو كمبيوتر كان كتيره يا Windows 7 أو كمبيوتر استعمال ده دهنا في VMware ده حديثة ولا نح زفورنا في VMware كا VMware مركو سوق عو حل هذا I accept مركو هو دج هذا نكون install gray مركي ماشي عن جوجو وحن لا يهي create new virtual machine وحن لا يهي virtual machine وحسب يسمي هالدوار اسمي سنو حال لا يهي open a virtual machine امركو حال لنا create مركا لنا وحن لا يهي window عجلة سوق لنا دع عجلة مرة سوق لي وكجرة عجلة دعم حقو جير window 7 مركو حال لا يهي مركا دماشان جو وحن لا يهي نجس هدارتت وحسمين كرتا هدو window وكود حجر محل لا يهي local disk diga meelas uu ku yeelo waxa la isticmaali kartaa magaran waxa si toos ah u isticmaala mid ku dhex jiro ajalada waxa la yahay next marka aad waxa weydiina serial number key password waxa uu sameeyaysa waxaan leeyahay next kale waxaan hadhow gadaal ka sameeyna okay wuxuu dhahay virtual machine ka magac u baxso wuxuu dhahay windows 7 ku qoran ma ka bedelayna waxa leenahay trk kadib waxaan leenahay si aan u sii ogaano mina mid kan computer kan hadda kan tan ku jirtay TRK ku qoran kana TRK ku qoran magac aan leenahay TRK2 kadib waxaan leenahay next inta marka imaano wuxuu leeyahay wuxuu qaadana cabirkaas hadda aad cabirkaas waxa bedeli kartaa an maadaama as u khaatay wax kan bedelaa praktik bisoo ku sameeyaan raba cabir waxa uu mabaal laakiin meeshan cabir inta GB RT ka dhigan kartaa waxaan ka dhigtay 60 GB kadib waxaan leeyahay next wuxuu ku xiranyahay computer-kaaga inta cabir uu yahay inta aad tagdeen karto anad kaga fiira diskiga wuxuu noqday 60 GB kadib waxaan leeyahay finish markan finish do si automatic wuxuu bilaabaa in Windows ku install gareeyo marka Windows wuxuu qaadanaa waqti aad u badan si marka video u sii dheeraan waxaan sameynaa marka inta Windows install gareysmayo waa ka jari doonaa ujeedadu wuxuu leeyahay Windows is loading files Windows sida caadiga lagu shubo computer-kan gooni waa kan gooni waa labay kaliya hadduu leeyahay start Windows marka intaan dhameeyo hadduu aniga waxaan sameyn doonaa inta mina Windows uu ku install gareys maayo waxaan sameyn inaan ka jaro hadii kale wuxuu noqonayaa video inuu dheeraado oo lagu caajiso ujeedadu mouse gooni ayaa soo baxay mouse inta yaalo iyo kan meeshan yaalo labay kaliyihiin waa soo sugeynaa markana dadku iska xiri kartaa hadduu leeyahay Windows activate setup is starting hadu bilaawa marka isku sugeysaa ilaa uu ka dhameeyo meesha marku imaado window ga kaarte ka dooranaysa ana waxaan ka dhigaa in professional aan ka dhigaa professional marka kadi waxaan leeyahay next marka do meesha marka imaanayso inta waqti badan uu qaadana waxa la gudkan gudkan iyo gudkan iyo gudku ugu dambeeyay inuu buuxiyo marku intaan dhameeyo kadi isku soo laaban doonaa computer kaadu wuxuu isku diray restarting wuxuu soo dhameeyay 3/4 gud uu soo dhameeyay hadu xawad ma bis inuu dhameeyo gudka ugu dambeeyay markuu wuxuu isku diray restarting markuu isku dhigo wuxuu dadana dhameeyaa gudki kale markuu dhameeyo aadna waxaan galeynaa meel maxaa la magacaydi wax la gelinayay hadu wuxuu update gareynaa kadib uu register gareynaa settings-ka markuu registering gareeyo laakiin hadii shaashadaan ay maado wuxuu leeyahay windows activate setup starting service haddu shaqada bilaabo marka dayd wixii dhan system gibi hirin ku soo shubay haddu wuxuu si dhameystiran marka wuxuu ku shubay iyo si xaqiijina oo si active gareena waxa marka wuxuu soo dhameeyay gudkaas kuwaad kan labaad kan saddexaad kan afraad haddu xaqiijin bis gudkan hoose oo ah key meshan lagu gudbay dhinaca kale lagu gudbay oo complete installation ka marka haddu wuxuu soo dhameeyay qaybti shanaad haddu wuxuu leeyahay start windows kasna oo arkina marka xalada markaan inuu nakeeno toos desktop uu nakeeno wixii aan buuxino kadibna aan ka gudubno meeshaan oo gudubno maxallaha shaashada
si aan u fiirino iyadana qaabka u shaqeyso, qaabka loo damiyo iyo qaabka loo daarabo si aan u fiirino marka insha Allah. Hadda wuxuu leeyahay Windows Activate Setup is preparing your computer for the first time. Marka u horeysa computerka waxaa loo diyaarinayaa inuu maxaa lahay computerka soo shaqeeyo uu soo daarmo. Haddana wuxuu leeyahay Windows Activate Setup is checking video performance. Wuxuu minaa qiimeynooya ama checking gareynooya qaabku video hadhow u soo muuqan lahaa. Ok, meesha aan u keenay wuxuu leeyahay computerka magac u bixi, waxaan leenahay TRK2 noogu bixi. Waxaan leenahay kadib next markaa dhanna meeshaan waxaan leenahay ask minute iskale haddii waay wax buuxinayno internet uu leeyahay waxaan leedahay home network iskaga dhig. Hadda wuxuu leeyahay Windows Activate is finalizing your settings. Marka waxaana markaa inuu toos noo gudbiyo haddana maxaa lahay wuxuu noo keenaa si buuxino si aan u tagno shaashadeena caadiga. Wuxuu damiyey computerka haddana wuxuu u daaray dibi u daaraad wuxuu leeyahay start windows wuxuu leeyahay welcome. Markaan xumleyna inuu shaashada noo gudbin doono oo wixii dhan waa soo dhameeyay wixii dhan waa soo wada buuxin internetka waa kusoo xirnay. Ok, waa sugayna marka wuxuu leeyahay preparing your desktop waa naqaana markii maxaa lahay window cusub computerka aa ku shibno saas uu dhahaa. Hadda fiiri kan gooni waaye oo window 10 ku jiro kan waxaa ku jiro windows 7 labay kaliyihiin. Marka dhamaada markuu arkayna waxyaabaa meeshaan saaran oo desktopkan window 10 ka saaran mise kubinkana meesha masoo dhigi karnaa ma soo dhigi karno. Markuu arkayna marka si aan u xaqiijino soo kubi garanaynaa meesha hadda basi ku dhigi karno fiirinaynaa. Kadib waxaan samaynaynaa sida loo dami iyo sida loo daaro. Haddii video oo dheeraaday dantaa kaliftay in maxaa lahay asiga dhan aan qayb qayb u soo dhigo maxaa lahay hal mar aan soo wada dhammaystiro. Marka haddaa ku caajisatay fadlan ka raali noqo. Laakiin insha Allah waxaa rajayn doonaa wax badan inaad ka faa'iidi doontid. Waa software badan oo computerka effect kaga geysan lahaa. Meeshaan aan ku shubaysaa hadduu meeshaan effect u geysto hadduu systemkaana samayso effect u geysto systemkaas iskadeed gelinaysaa waayo RAMkaaga iyo hard diskigaaga waxba kama gaarayo. Ugu dambeyn wuxuuna keenay computer kale cusub oo Windows 10 Windows 7 pardon uu magaciisu yahay TRK2. Marka waxaan sameynaynaa korkiisa right click inaan ku dhahno sida kan kale u isticmaalayno kale resolution aad dhahno oo ujeeda sida kii kale caadi kale loo isticmaalo asna waa window caadi computerka ku jiro waa computerka ka dhex awran. Tusaale waxaan sameynaynaa waxaan leenahay waxaan ugu bedeshaa sawirka saaran background inaan ugu bedel si aan u aragno meenaha kan oo kale saar. Ok, oo ujeeda meeshaan waxaa ku jiro window 10 meeshaan waxaa ku jiro window 7 waa labay kaliyihiinbo. Fiiri marka aad waxaan sameynaa inaan damino dibna u daarno waxaan leedahay shutdown waa dami login off isku diray computerkan meeshuu ku damay waa computer gooniyabo asna meeshuu ku damay dibaa u daarina. Marka si aad u daarid waxaad tegaysaa systemkii ku naqo oo software ku naqo VMware ku desktopka ku saarnaa. Marka kuna qatid hadaad create aan dhahayn hada create ma dhahayn waanu abuuran yahay meeshan unu saaran yahay jagsi. Kadib waxaa leeyahay play virtual machine taasu kumbiyuutar kusoo kaca intaas waa hadda waxaa rabaa kumbiyuutarka inuu noo soo kaco windowska caadi unu shaqeeyo waxaan leenahay yes hadda waxaan kusoo saaray okay iska dheh computerka hadda bilaabanaya inuu kaco wuxuu leeyahay start windows sida computerka caadiga u kacay oo kale u kacaa wax alaal u xirta dhexdiisa ku qabsan karta meeshaan waxaan kusoo koobiyay meeshaan dhigi karnaa finna laakiin ma dhigi maayo. Wuxuu leeyahay please wait haddana wuxuu leeyahay welcome desktopkuna haddana geynaa desktop marka una geeyo computerkiina saasuu ku daarmay bu hasaana saasaa loo daraa saasna waa loo damiyaa. Tusaale ahaan waxaa rabaa inaan meeshaan wax kasoo jiido oo meeshaan kusoo koobiyay wuxuu leeyahay fiiri calaamadaas oo koreyso waay ma samayn kari waa laba computer kaliyihiin bu mu samayn kari. Tusaale ahaan meeshaan waxaan kasoo dhahay koobi oo kale meeshaan daa imaado right click aan ku dhaho paste ma laha waay laba computer ba kaliyihiin bu isku shaqo ma aha. Marka cajirkeena maanta intaas uu ku eg yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusubtaa channelkeena fadlan subscribe like share si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan. Adigana aad ka mid noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawado casharada barwariba aan soo dhigno channelkeena.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.